bulshada ku nool deegaanka Ceeldibir ee gobolka Midga ee bartamaha Soomaaliya oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Midug ayaa waxay ka hadleen saameynta ku yeelatay la'aanta lacagta shilin Soomaaliga ahayd oo u lahaa qaranka Soomaaliya, taasoo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku adeega jireen. Ayagoona tilmaamay in ganacsiga iyo sidoo kale sadaqadaba ay saameyn xoog leh ku yeelatay. Waa kuwan qaar ka tirsan bulshada ku nool Ceeldibir oo la hadlay telefishinka qaranka. lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo gebi ahaanba la waayayba waxa Allaah waxa maanta ii sheegay ah lagu gadi jiray. Marka shilin Soomaaligu faa'iido weyn buu waddanka ugu jirtay, faa'iido ay lahayd, faa'iidooyin badan bay lahayd. Waxba dadka dilay ay huur yahay ay ku gadi jireen sidoo ciyaalka kale. Aan maanta ii sheegay aan AFC-ga waxaan aan aqoon dadka waaweyn waayeelada kale haddii ay huur waxay ku gadi jireen oo AFC-ga saas u aqoon ama dollarku aqoon. Marka saameynta kale ay leedahay waxa weeye qofku AFC ma yaqaano inuu shilin Soomaali wax u gata maahane. Haddii qofka kale ku yimaada waxa iga iibsi ku leeyahay iibsashadii marka AFC ma tuuri karo ku leeyahay si loo tuuro ma yaqaano, si biin loo geli ma yaqaano, si lamar loo tumaarsi sheeg uu u garac ma yaqaano. Qofkii uu dhibaato weyn baa meeshaada uga saxshay. Waa tagtay qofkii siyaarta la bixi jiray masaakiintii waa aqsowday, annagii lacagtii saasay nooga biday. Qofkii waayeelka oo rabay inuu taleefanka lacag ka dirsado ma dirsay karo hal faliis iyo hal santi midna ma kala yaqaan. Qofkii dabcan hal faliis inuu diro $100 kale iska dirhaya ma yaqaano. Xisaabtii Soomaaliga niba naqiin wax ku dirsan jirnay, wax ku gada jirnay, waxa yararkaas iga soo gada jirnay, waaweynka ku soo gada jirnay, ku safri jirnay. Soomaaliya haddana lacagteenu waa tagtay hawada gash, hawaday gashay lacagteenaga, hawaday naga gashay. Saan wax ku garacsanna ma naqaa, saan wax ku daynana ma naqaa. Aga barar baan baa nala soo dirsay ganacsigii saa u wadnay baa lacagtii nagu dhacna la ku diiday. Fayris baalkii corona fayris iyo cagabar iyo waxyaalo badan iyo abaaro wax baa nala soo dirsay. Xaaladeenu waa beriga dhexe. Hadda waxay ila tahay war dhafoor ba ku yaalla ba ujeedeen lacagtii na la ku diiday. Baahi badan baa baahi saa'idaan haysa. Ilaahay baana u dan sheeganayna naga qaadi kara bini aadan inuusan waxba qaadi karin waa ujeednaa. Muddo mar dhaweyn baa nagu dambaysay. Wixii saa u kaydinaynay bay maartay, bay nagu dhacay nala ku diiday. Inta badan gobollada dalka lagama helo lacagta shilin Soomaaliga ahayd, taasoo ka mid ahayd astaamihii qaranka dadka Soomaaliyeedna ay ku ganacsan jireen. Beesha Cali, raadiyaha qaranka, Gaalkacyo.